munaasabadan horta marka hore Siciid Sulubo inoo sameeyay munaasabadan qaaliga ah oo xilli nasaaraha inaga kor qaaday oo mahadnaqayaan mahadnaqa kubad siinaya marka hore intaan gelin mahadnaqayaa maanta madaxweynaheenni hore ayaa Siciid horta inta uu sii qadimaya way xaqda ma hadaan deen marsado wax laga yaabo inaan la weeyin munaasabadan aynu ku soo dhaweyneyno madaxweynaheenni hore ee qaaliga ahaa taariikh yar ka hin oo taariikhdiisa waxana laga taataabtay munaasabad kaliya iyo dhowr munaasabad oo aan lagu soo koobi karayn runtii laakiin sida la sheegay insha Allah waxaan qori doono qoraalka nabaynta hay'adeedna ku darsan doono aad baan soo dhaweynaynaa aadna ugu faraxsanahay amaana madaxweynaha waxa kugu filan dadkaagii oo adiga oo maanta halkaan ka yar horeysiiyey waagii Ingiriiskii buleyska ayaa hadda jeer waxa uu run jireen ulaha iyo maxan ku lahaa buludkii xasan run jireen maalin maalmaha ka mid ah iyadoodu wadna ulihii la warunayay buludkii xil warunayaaba Sheekh Abu Sitte oo wada garanaysan malaha de kulli ninkii aan aragayna de uu magaciisa maqlay Allahu naxariistay oo de qadaabti waweynay dalka ahaa ayaa askartii kala oran baadhaftay ebla runnis mid badaf wayo u shii abstu ay ku dhageeyo oo ka qaaday ninka biyahaa dalay noorin jiray Allahu naxariistay ayaa ka gabiyay gabay qaad u qaalay ho dheer ayuu ka tiri gidigi minimayo bulis waxa kamid ahaa gidigi minimayo bulis gabi ahaantina Allah guro walaa waa gudan waasa kala gaaray gaadmiin ninka lagu tuumeen gacan fuday toona ee gana tukbiisa waa lagu gargaaray uma jeeday ma taa uma jeeday hadalkiisa waxa soo galay tan ingiriiska weyn ka shaqeynayay gabga faranti gaariya salaan gaal shuulkeeda abadkiiba gubilka ma hantiyay niman goor xiray wax sa galada ayaha loo guntanayay kashilii ninkii kaga tageen godobi qaaxaynin ee sidii geeydha ruuxe gubanin jaahis ingiriis Sheikh Bashir guuska ku xambaaran geesu u daqabaar la dabuu ku galiyay halka waxaan uga jeedaa ninka madaxa ee umadiisa wanaagsan ugu shaqeeya ee godob la'aan kursiga kaga taga sidaa daa ugu taxtaxaashiya oo sharaf ku dhaxta taxaashiya dadkiisa oo lagu soo dhaweynaya halka taga wal isu taagaya oo lagu maamusaya marka waxaan leeyahay horta madaxweynaha anigu amaanta kale waayo la dhex gelin intaas oo kugu filan ilaahay ugu mahadna inagana waxa weeye sidii Siciid sheegay tii marka la hoydo aakhirina wali amalkiisa ma la tagaya waxba la isku qaban maayo haday ugu badato waxa weeye Allah uu naxariis aadan sinaano way soo duceyn laakiin ducada waxaan ku horeysnaa amaanta sida badan ducada ma xusnaa habaashina amaan makrafoonka si wada dibnaado ayna amaan martay ka akhrina saas ciishay waxa fiican inta la joogay inuu xusu qoro adiga waa lagu qorayo doota maanta intaas oo dadkaagi ay ku sharfayse amaanta aad isku wada raacsan tahay halkaas martaba la isku ka taagayo marka taasina wax ilaah lagu mahadnaqo weeye taahir hadaan islaahdo sidii qoladu hor wax ka taataabo dee ka dhamaan mayno laakiin waxa laba hal ku dhigo ma ka soo qaadanayaa anigu laba hal ku dhigo walaa taahir inoo tagay mid wuxuu ahaa doorashada hadeerta laga sheekeynayay markii waqtigeedii oo taladu badnayd oo taa ay dee udub lahayd maxaan ku lahaynaan inta badan baarlamaanka lahayd ahayd taar hal ku dhig buu sameeyay oo rag badan dadku la taliyay maarta in muddo kordhisa la sameeyo oo waxaan ku lahaynaan anuu aan isku hawlin baasha hal ku dhig buu sameeyay wuxuu yiri Soomaaliland muddo kordhinku yuu sameeyay doorasho ku yuu sameeyay hal ku dhig bay ahayd aan xusuusnahay
halkooda galwaadna waxa maalinta ku soo wareejinayo Soomaaliland oo isku dhanba kugu wareejiyay ayaa kugu wareejinayo maalintaas iyo waxa halku dhigaya leh aan ilaahay waxa ku baraya imkana waxa weeye waa aragnimadiisa iyo taladiisa oo weynaal barbar joogay Allah inagu anfaco oo ku waqaatay inagana weelay Allah inaga yeelo isagu inagaga masuugi maayo waa war hubeen inaga masuugeynni aan waqtigana waan tixgelinayaa dadkuna waa badan yahay amaanintii hore iyo taariikh ayaa ku filan laakiin ugu labada halku dhigo quraan ayaan ku kaabayaa waxaan xaq siinayaa rag fara badan leh iga dambeeya runtiina waxa weeye intii dee daahir meesha joogay baasha waynu ka koray qabyaalada ahayd waynu ka koray intiisa dambada waynu qasannay sidii caruurtaynu qasannay marka bal taa lafteedaynu kaga dayano qoladiina dambe imika joogtaa waxaan idinka lafteedaynu ku dardaarmaya war walba hashaasi aynu ula dagaalami lahayn dhowr jeer aanu waan kala hadlay weliba xataa ahayn waxaan soo gaadhay mararka qaarkood abwaanadii afweynaba dhowr iyo labaatan sanadood baan ugu haystay abwaanadii miisaaniyadda wuxuu dar oo ka shaqaysiiyo abwaanadii iyo culimada ka shaqaysiiya waabwaan maxaa ku lahay baasha qabyaaladda masaajidada iyo lagala dagaalamo iyo media waa ruuta waxa loo sheegay dhalinyarada waxba looma sheegin dhalinyaroyna cadow keliya ay leedihiin horta waxa u baahan tihiin waa qarannimo qarannimo u baahan tihiin ruuxda waxa ku leedina waa qarannimo qabiilnimo waxba idin taramayso meelna idin gaarsiimayso tacliim ku heli maysaan shaqo ku heli maysaan horumar idin samayn mayso cadowgiinnu waa qabyaalad idinkana waxaad leedahay baasha la dagaalamo baasha waa cadowgiinni cadow ka dhigta soo ilaahay isna waa shaydaanku waa cadowgiinni cadow ka dhigta ana waxaan idinku darayaa qabyaaladdu waa cadowgiinni cadow ka dhigta dhalinyaro baasha cadow ka dhigta asalaamu calaykum waan soo wada shaqaynay iyo kuwa cusub intaba maanta buu isugu keenay waa sharaf bay anigana ii tahay inaan intiinaa maanta aan qada wadaagno jamaal caydiid baan ugu horreysiinaya waa saamix warta beriga waad badheedheen oo sharcigaad baal marteen anna sharcigu baan idinku soo celinaya laakiin wax ka hooseeyo jiray haba yaraatee ma jirin cid aan cadaawad u qaadayna maba jirin baa intii meesha aan joogay laakiin markay sharciga noqoto waan ku adkaayo maxtirkan uu ka sheekaynaya cabdalla baan ka sheekaynayaa rag badan oo aniga iyo codayn jiray oo reeood weyni eeryadaa u badnaa oo adhigana aada uga shaqayn jiray ayaanu ku colowno berigaa yidhi maxtirka la furi maayo anna waxaan ogaa adhiga intuu la qaado tahriib lagu geeyo carabta in laba iibsan waayo ama dhowr iyo labaatan doolar qofkii laga siisto oo reerihii xoolaha laga qaaday inay hadhow khasaare ay galaan waxaan idhi haddaan doorashada ku waayo t v-ga ka hadla qaranka waxaan suuro gelinayaa in adhigaa dadka toos looga iibsado oo aanan laga amaahan oo lacagtooda toos ay u qaataan markabkii oo horreeyey $100 buu isku taagay nafka adhigii iyadoo $20 la siisanayo marka hore marka aniga dagaalkaygu waxa ahaa ummaddu waxaa hesho maxtirkana caafimaad ahaan in loo furay ahayd oo international waxa adduunka xoolaheennu way madax madow yihiin hilibkeenna la jecelyahay waxba kama jiraan hilib la jecelyaho oo soomaaliyii ma jiro xoolo caafimaad qabaa la jecelyaho lagaa iibsanayaa hadday xanuun qabaan cid kaa iibsanaysa ma jirto maxtirkana wuxuu suuro gelinayay xoolo caafimaad qaba inay waddan kaga dhoofaan ammaano badan oo halkan iiga jeediseen dee horta waan idinka mahadnaqayaa laakiin waajib qaran bay ahayd keligiina may ahayn madaxweyne ku-xigeenkayguna mar kastaba way barbar taagnaa way ugula shaqaynayay iyo raggayga kale wasiiradu ujeeddaduna waxay ahayd un ammaanaan haynay ammaanada inaan meel gaadhsiino meel marka ay gaadhana ay nidaamka anigu waqtigeyga aan ka gudbana cidda kale hesha aan ku wareejiyo mahad ilaahay bay ahayd in iyadoo nabad qabta aan markii dambana xilkii wareejiyey iminkana waxaanu rajaynayaa
murunada jira xal waay maaye xukuumad iyo iyo mucaarid ba halka loo beero muranku waxba ino tari maaye murunkana hal iska daayo aad baan idinku mahadnaqayaa hadal badan oo halkan ka jeedinayo ma jiro aad baan idin salaamayaa wasalaamu calaykum.